السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي هبون داوديال ميل والبضافها عالم كي يدوني دكلاد نقدا ونيسان وحيلقا داون شرتين وروحي دلك قديس يا دوينها كلب النقصو قاري وركوحي ذين كيمن يا حرنتو كل سنتيفيا كل هذي مقالة هرقيسة هذي الرب الرالك نقضوه وركوحي ذي لسعود سين دونتاني وفرحية عبد الرحمن قد بدأ قوة وين دوركو كمغل دونتان وحا كمدا مدحوينها الصومالي لان موسى بيح عبدي يقدوميا حسبيغا معاردكا ee u gudbi jeneer Faisal Cali Waraabe ayaa la filayaa 24 ka saacadood ee soo socda inay yeelan doonaan kulan foolka foola xogayii hore ee arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee wadani Marwa Fadime Saciid oo ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalka dhanka kalena waxa iftiimisay mustaqbalkeega siyaasadeed maxkamadda sare ee Puntland ayaa shaacisay sababta uu u fulinayay keeskii dilka ahaa ee loo geystay Aasha Ilyas xisbiga mucaaradka oo cod ayaa faahfaahin ka bixiyay kulan ay la yeesheen xogayaha guud ee qaramada madow u qaabilsan Soomaaliya wararka dhinaca dibadda ku daawan doontaan waxa kamida Iran oo faahfaahin ka bixisay qaabkay u soo riday diyaaradii rakaab ku saarnaa boqorkii ugu muddada dheeraa carabta oo geeriyooday da'diisu ah 79 jir qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan ku soo dhawaada warkii oo fidsan